assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabkaad u maarayn lahayd dakhliga ama lacagta kuu soo xoroota akoomadaad u samayn lahayd oo ilaa 4 akoon ah ayaan rabaa inaan insha allah muuqaalkan aan kaga hadlo waxaan ognahay dhammaanteen inaan doonayno inaan horumar dhaqaale samayno in ayn ganacsiyo ayn furanno in ayn guryo dhisanno in ayn mustaqbalka caruurteenna waxbarasho wanaagsan helaan inayn ka shaqayno in ayn haddayn lacala ayn shaqadu inaga lunto ayn haysanno waxayn ku baxsan lahayn haddaba ujeedooyinkan oo dhan iyo hadafyadan qaabkaad u xaqiijin lahayd waxaa aasaas u ah in aad si saxa dhaqaalahaaga aad u maaraysid insha allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo inta ugu muhiimsan caalamku dhaqaalahooda qaabkay u maareeyaan amase lacagtooda ay u maamulaan oo qaab fudud oo qofka soomaaliga fahmi karo inaan muuqaalkan idinku sharaxo intaynan haddaba walaalayaal guda gelin fikraddan maaraynta dhaqaalaha amase lacagta waxaan jeclaan lahaa inaad hoos igula wadaagtid marka aad mushaharka qaadatid bal qaabka aad adigu wax u maaraysid ma biilka ayaad dirtaa ma akoomo ayaad leedahay investment bal insha allah qaabka dhaqaalahaagu u maaraysid xagga hoose igu soo qor waan akhrin doonaa kuugu wanaagsanna halka sare ayaan bin kasoo dhigi doonaa aan soo saari doonaa intaa walaalayaal markaan ka nimaadno waxaan ognahay mowduuca maaraynta dhaqaalaha waxaa aas-aas u ah baldhaha marka koowaad inuu qofku dejiyo budget dakhliga soo gala ee marka u soo xerooda inuu u qorsheeyo waxyaalaha muhiimka ah ee bisha uu isticmaali lahaa maxaa kira kaga baxaya maxaa biilal kaga baxaya maxaa caafimaad kaga baxaya maxaa aas-aas ay tahay oo muhiim ah inuu ku noolaado qofku haddaanu garanayn budgetka uu u baahan yahay inuu bisha ku noolaado uuna budget u degsanayn waxaa dhici karta inuu dakhligiisa markaa waxyaala aan ugu talagelin uu ku isticmaalo hadafyadiisii dhaqaalena uu markaa u xaqiijin waayo tusaale ahaan waa inaad og tahay biilka aad dirtid kirada aad bixisid waxyaalaha adeega aad gadatid waxaasoo dhan basic intaad ku noolaan kartid oo budgetka waa inaad ogaan kartid marka koowaad wuxuu kasoo bilowdaa maaraynta dhaqaaluhu inuu qofku budgetkiisa dejiyo adduunka waxaad arkaysaa qofka internetkiisa kiradiisa savingkiisa maalgashigiisa waxa oo dhan waa dakhli u xisaabsan oo u degsan qodobka koowaad aad samayn doontaan walaalayaal waa inaad budget aad dejisaan waa qodobka koowaad qodobka labaad aad markaas samaynaysaan inta aynan wax gudaha gelin waan soo horumarinayaa qodobkan waa qodob diin ahaan aad iyo aad u muhiima oo maaraynta dhaqaalaha ka mid a waa inuu qofku intaanu horumar dhaqaale samayn maalgashi samayn waxyaalo kale ku dhaqaaqin ganacsi iibsan waa inuu deynta iska bixiyaa debt waxaa loo yaqaano maaraynta dhaqaalaha waxaa aas-aas u ah qofku deymaha waaweyn ee ku taagan hadba si ay u kala weyn yihiin inuu bixiyo nebigu sallallahu calayhi wasalam dadka deynta lagu leeyahay janaasada kuma tukan jirin marka deynta la bixiyo ayuu nebigu amase qofku damaanad qaaday inuu ka bixinayo ayuu ku tukan jiray khatar weyn ayay leedahay aayaddan ayuu ilaahay qur-aanka kaga soo dejiyey qofku xataa xaqa bini-aadamka marka lagu leeyahay yacni nolosha xayaato barsaqa la dhaho jannada xataa hadduu ehlo janno yahay albaabada jannada looma fasaxo xabsi ayuu ku jiraa nabigu sallallahu alayhi wasallam dadka marka deynta laga bixiyo wuxuu dhahaa hadda ayaa xabsigii laga furay marka deyntu aada bay u khatar badan tahay waxaan ognahay bulshadeenna siiba dumarkeenna inay aada ugu badan tahay deynta in la fudaydsado oo layska qaato oy dadku dayacaan oo ilaawaan oo dad badan ganacsiyadeenna waxyaalaha u kacaan waxaa ka mid a deynta marka walaalayaal qodobka koowaad ee labaad aad ku maaraynaysa dhaqaalahaaga waa in aad waxyaalaha deynta oo dhan aad iska gudid oo aad bixisid intaa markaan ka nibaadno qodobka saddexaad waa in aad walaalayaal aad samaysataan wax loo yaqaano emergency fund emergency fund haddaba maaraynta dhaqaalaha halkuu ka soo galaa emergency fund waxaa weeye waa sanduuq waa account loogu talagalay dhacdooyinka aanan kuu qorshaysnayn ee degdega kuugu imaan kara haddii tusaale ahaan shaqadii lagaa caydhiyo haddii tusaale ahaan gaadhigii uu kaa jabo
oo gaarigaagii uu samays u baahan yahay oo aadan maanta ku shaqaysan karin tagsigii. Haddii tusaale ahaan uu qofi xanuusto oo dhakhtar iyo daawo uu u baahdo oo caruurtii qaybi ka xanuunsato, haddii tusaale ahaan waalidkii ama faamilkii waxyaalahaan qorshaysnayn ay ku yimaadaan, waa in uu jiraa dakhli deg deg ah oo si emergency loogu heli karo sanduuq oo kale. In aad leedahay baa muhiima. Dadkeennu arrinkaas aad ayay u dayacaan. Qofku markuu xanuunsto, markaasaa qaaraan loo ururinayaa, markuu shaqadii ka dhammaato, markaasuu meelo badan walwal iyo stress qaadayaa oo meelo badan isku tuurtuurayaa oo yacni aad dhib badan u gaaraysaa. Ma lihiin sanduuq waxyaalaha emergency-ga. Sanduuqaas haba yaraatee lama taataabto, waa in 6 bilood ugu yaraan kharash aad ku noolaan kartid ama waxyaalaha masiibooyinka degdega ah aad isaga kafeyn kartid aad u samaysid. Waa sanduuqaas waxaa la dhahaa emergency fund. Waa qodob muhiima, waa isla garanay soomaa. Waa qodobka 3aad. Qodobka 4aad walaalayaal, waa in aad account saving ah aad samaysatid. Bangiyadeennu dadkeennu bangiyadu dhowr nooc akoomo ayaa ka dhex jira. Waxaa ka mid a wax loo yaqaano current account, checking account. Accountkaas waxaa loogu talagalay dakhliga joogtada ah maalintaa waxaad iibsanaysid. Saadkoo kale ayaa ka mid a oo mobilkaaga ama sahalka ama EVC-ga ood ka dirtid maalinta adeegaad kusoo adeeganaysay, waxaa tagsiga ku raacaysay, waxyaalaha kharashaadka joogtada ah. Checking account ayaa la dhahaa. Marka walaalayaal, waxaad u baahan tahay budgetkaaga marka aad waxyaalihii aad soo dejisay, aad iska soo bixisay, kirooyinkii, internetkii, raashinkii, gaastii, waxyaalihii aasaasiga markaad iska soo bixisay, dakhligaagii soo xiroonayay ama ganacsiga kasoo xiroodo ama shaqaha kasoo xiroodo, waa in aad safe garaysid oo account safe-in oo muddo 6 bilooda ama muddo sanada ama muddo 2 sanooda aadan waxba kala bixi karin inaad furatid. Bangiyadu way leeyihiin waa saving account ayaa la dhahaa. Wuxuun baad ku ridaysaa $10, $20, $100, $150. Kabacdi hadafkaagii, anid haddaad guri dhisan lahayd, haddaad ganacsi bilaabi lahayd, haddaad koors dibadda jaamacada kusoo dhamayn lahayd, ayaad markii muddadu dhammaato dhaqaalaha isku dayaysaa inaad ku xaqiijisid oo aad wax ku qabatid. Waa in aad saving account aad samaysatid. Haddii fursad maalgashi soo baxdo oo aad dhul iibsan lahayd, haddii ay soo baxdo fursad yacni gaari aad gadan lahayd, hadday soo baxdo in fursadahaas aad uga faa'iidaysatid, waa in uu dakhli kuu seefgaraysan yahay oo baa muhiima. Oo saving account waxay ka mid tahay hababka dhaqaalaha loo maareeyo oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Qodobka 5aad ee ugu dambeeya, waa in aad samaysatid investment account ama account maalgashi, account howlgab oo aad yacni mustaqbalkaaga aad yacni ugu yacni ku shaqeeyo faa'iido kuu soo saara. Investment account-ka muuqaalkii kaga horreeyay 3 qaab lacagtaada kugu shaqeyso ayeen kaga hadalay, halkan aan idin soo dhigayaa. Oo yacni bangiyada waxaa jira hadda xataa Amal Bank oo kale, bangiya Soomaaliya ayaa jira qofku dakhli dhigan karo $5,000, $10,000, $20,000 uu bangigu qaab mudaaraba ah ama se muraabax ama qaababkaas kale kula shaqayn karo uu faa'iido kuugu soo saari karo. Ganacsiyaad wax ka gadan kartaa, dhulbaad ka gadan kartaa. Waa account kuu shaqaynaya oo dakhli kuu soo kordhinaya, amase yacni waxaad ku kaydsan kartaa marka aad shaqada aad ka fadhiisatid, dakhliga aad beri ka maalin aad isticmaali lahayd oo kale. Investment account ayaa la dhahaa. Haddaba investment account-ka si aad u xoojisid oo dakhligaaga, waa inaad stream of income, multiple stream of income aad samaysid oo aad shaqooyinkaaga aad kordhisid. Haddaad shaqo ka shaqaysid, aad shaqo labaad samaysid. Haddii aad ganacsi duceed, side hustle waxa loo yaqaano, qaababka dakhliga loo kordhiyo ayaa ka mid tahay inaad samaysid. Alaabaha aad guryaha aadan u baahnayn, mobil, laptop aadan isticmaalin, waxyaalahaasoo dhan inaad iska gadid. Waxaasoo dhan hadhowto aad account-ka investment-ka aad ku shubtid. Haddaad dhul gadan lahayd, haddii aad meherad ganacsi furan lahayd, haddii aad suuqa kiribtaha loo yaqaano ama si aad ku darsan lahayd, haddii aad yacni wax kasta oo markaa yacni faa'iido kule oo dakhligaaga ku kordhinaya, investment account waa inaad samaysid. Oo assets ku yacni waxyaalo kuu shaqaynaya oo dakhli kuu kordhinaya ayaa ka mid a.
marka walaalayaal intaas aad dakhliga loo maareeyaa adduunka basic oo dhan waa intaas waa inaad yacni budget dejisid waa inaad saving samaysatid waa inaad emergency fund aad leedahay account ah waxyaalaha degdega ah waa in aad sidoo kale aad leedahay account maalgashi oo investment ah waa inaad leedahay ayaa ka mid a deymihii debtkii aan kasoo hadalay liability-ga ah ee kula degaya waa inaad iska bixisid intaas ayaa loo maareeyaa dhaqaalaha bal hoos nagala wadaag qaabkaad adigu dakhligaaga aad u maareysid markuu mushaharkaagu soo dhaco insha allah hoos ayaan ka akhrinayaa waa walaalkii sikiriye cabdulaahi cali waxaan rabaa inaan halkan kusoo gebagabeeyo in ku hambalyeeyo ciid mubaarak dhammaantiin ilaahay insha allah ciidan carafo ha naga dhimid digo kuwa uu naarta ka xoreeyey sanadkan sanadkiisana uu ku gaadhsiiyey nabadgelyo iyo barwaaqo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu